سيدي الشيخية ووحان كانينا بلمي اللي هذا إيا وحا ساميشا ولا غيا تدكي كتشري مساكين تاها إيا بايس إريانا إيا بليسكي أرغيزة وحا بورت اللي وغسو ديشنا إينا وحاين لصاميه نما كي هدبا قرحيشي سياها برشاو إيا عمامة دا بين تاسد ما وحاين نما كي وغسو ديشنا إيا بورت إين وحا ومضا لغصاميه تاس وغضب waxaan u sheegayaa dadka masaakiinta ee la soo weeraray la doonayo agree place ka iyo waxa in laga saaro jihad bay idin furan anigu si walba idin la hadal jihad ayaa idin furan ila ka dagaalataan oo maanta waad aragtaan khayriyadii bay ogeydeen oo inta la dhisay oo lacag lagu dhisay ayaa hadana la burburiyay si nin ganacsata loogu imsalay flower baan ku beerin flower waxa ugu yeela gacha bal loo baxti يا فلاور بيرن يبغى يلعن لها الله ما بهاي ومنافقة تهرجي ستال كت كعوان دين لاي كت كع أني كلا يرادو هبل دعوه إتليه هبليس كسلت كده ها هلا دلو قولي سوا قرن سا دلة نك هاد دلة نك سيام نوران إذا كيدين تالا سو ولا وحلي سك عليه يسو ولا لوت نقاقب وانو يدين شجنا إذا كيدين تالا الله ما بلغت تسوى قدم قدم كله بدنا وحيه madaxweynaha SSC waxa tagay xamar nimankii baarlamaanka joogay baa nacnac la doontay bal ilmaade rayaal midan maanta idin sheegaya umada aaladan ku jirtay Soomaalinimo Soomaalinimo dul bahantay umba sheegan kara waxan kale waa ku shaqeystaan nin u dhintay oo Ingiriis u baabay oo aan warigi gaal arag oo aan warigi loo iman imika tusaalan in tusaya reerka la yaada ciise iyo reerka la yaa samaroon iyo reerka la yaa awl sayla meesha la yiraahdo iyo ingiriiska kula saxiixdeen baladanigeyste inuu soo galo wadanka saddex dhaar reer reerka la yaa garxaj iyo reerka la yaa habar jeclo iyo reerka la yaa warsan gelina cadan buu kula saxiixdo baladanigeyste dul bahantay ingiriis dagaal mooyaan wax dhiilay gale ma jiro waniga gabayga idin saaray sidii uu dagaalay barkad iyo baharar same hadda buunka loo tuma in xafiiska laga buuxiyo ya buuga ugu taal waa waka bala dayaga waa gumaysigi saasi uga dagaalamay marka waxaan la yaabo nimanka Soomaali u dhaartay kitaab jaamacay inta socotay gacanta saaray inay ummada Soomaaliyeed iyo Soomaali iyo calanka Soomaaliyeed ay daacad u yihiin ama wqooyi ha ahaadeen ama konfur ha ahaadeen baarlamaanka ee haddana diidan ninka calanka Soomaaliya sitay wala suuqeen qabatsiya ee ka soo urtis ma Soomaaliyeen ba miyana ku shaqaysanay inay kitaab beena mareen halkaas ma idinka cadaanaysa ma idinka cadaa marka wax Soomaalinimo doonaya reerka mooyari ma jiro وحنا كلا وفق وي وفق وبن هو هنا وكش قيس سنة يا مو هم هيجي وياي مركب دو تكتو أنا قام ماشي له شوف اللي هو كش قيس سنة سا بدل هو كش قيس سنة سا لكن سوى حسومالي دو كرب بتاعي غير كسر كله غير كنا وطا أفرت كونه في الفيلم اللي جاكي لكن سيجا كله بل واحد جرجرتو على الصوماليات ayaad ku dhaartay iyo ummada Soomaaliyeed inaad isku wadaysay ayaad ku dhaartay halkana al shabaab baad kala shaqeynaysaa halkana al shabaab baa la dagaalamayaa baad leedahay wano sheeke miyaad murafaqayn ilaahay ka go'ay oo go'ay miyaad lahayn marka waxaan la cajaayibay Soomaalinimada la doonaya wax gay taala marka way marka waxaan leeyahay beesha dhul bahante wax Soomaaliya idinka jira waxan kala wafeg waxa samaysan warqadihiini qora ay qori jirteen inaad taariikhdiini ba meel walba taale inaad aan ugu gumaysan qaadanayn calankana u dhimanaysan qaata taasi waa qodob oo waxa weeyaan munaafaqada koonfur ka socota marka maysaaq baa Soomaali naceb
مسك كونفور با صومالي نعب سؤال إذن تالوي إذنك ما إساق با صومالي نعم مسك كونفور لفت جيدة يا صومالي العنو الدول سيني ما قعنكو شقستا إذن أو قويمان أو عمان وحمر إذن دقي أو قرن إياق الشابير كستا كو قرية ماش وسؤال شاوه إيقا شواب الدونتا لاتك النايف لغا ديو إذنك إيقا شواب maxalan nolole yimi oo soomaaliyeed baan anigu erini misakii xukumeeyay ya calankii ka soo horjeeda soomaaliyeed mid kale nima kan isaaqay illa ka guriga sare isaaqay yahay ee baarlamaanka ku jira ma soomaalinimay u dhaarteen mise isaaq bay u dhaartee ilaa idinka qarameeyay idinka la joogano ilaaliye oo markay musuqsha galayaan bodyguard ee konfreda la joogo way nisognahay bal taana nooga warama إذن كان نوغو رمي دون هذا با إذن كا أيا نوغو رمي دون وإذن كا إذن تالا تاسونا هو قدب قدب كسد حياتنا وحيه ربان تانو كان كلاهد ليا نما كان إساقو إيا نما كا كونفرد وغدا شقايسان أيا نما كا كونفرد شوغة إيا نما كان إساقو وغدا شقايسان أيا قر قورتي إيا نما كان قلال كاقاد وغدا شقايسان أيا maalintii uu tagay madaxweynaha khaatumo ama SSC uu tagay xamar ayaa ceer gaabana la juqajuqay qor lugud iyo iyo hogogana iyo meegaagle iyo eeryadiina la juqajuqay markaa mid baad idin taala waxay soo wadaan dagaal ismaqiiq ah aanu run baan idin sheegayaa maanta waxba inooma kala qarsoon idinkuna way ogtiin oo waynu ognahay كينا عم باشا قاريقا اووري انو قاريقا يقوري يكلا بحصدي ويسي سيولا قلي وينوغن ايوها لكن سبيت بايدين تالا قار علوص باسكا قابان ايسان وديار قروب ايسان ديار هذا داقال اسمقية قابا يسو قادا يان سيدا محابيستان اولا ايسان ميشنا اي ربشادي او قشو ميشنا قبيالد لو بدلو او بيلالو ديو وحا لغو قبطي مسكا حبقلي وحا لغو قبطي اكتيسي ان ciidan baa lagu qabtay in yaro ciise muusa uu ku jiro in dagaal qabiileedina kaahi wadaabtiyaashii uu soo guro inamada iyo inanka yara wadi ka arkay la qabtay uu wan dayoobi wan isqoobi meesha awd baa laya wadada harq laysana wad xagga ka baxdaad ogtiin ya wad halka ka marta marka diyaar garoobe gaadna iska qabta siday u jabi jireen uun bay u jabayaan maxabiistaana haddii laga soo warrana deydinka uu talada idinka idin taala annagu se fidma la idinku soo wada inaanu ka aamusno ummad dulmi lagu wado ha ka yaabina ku seexdo ku soo toosa inaan halka idinka sheegino ina ka hayn isha cayna buu fadhiyaa alla calaama kayfiyo googoy musaab kor iyo cumar wuxuu u dili waayayna garan waayay anigu markaa waa kan ku weysalo madow dawligood ba deriskooda lagu diri jiray aynu ogeyn waa ka chuqachuqay balleedig watiina tuuno soo dirtay kuwale waxa baxayna iyagana waa laga war hela in ummadani wada dhalatay oo wada saabka reer daahir dhul bahanti ay walaalayeen ku jirmeen oo hadda waa reer daahir reer yusuf wada saab kooda ayaa waxa ku jira kuwa ay dhul bahanti wada dhashay minba walaalkii cul ku ogeeyo waa tala soo tuuray yalka la ino saaray ayno la ka dhageysanay marka waxaan idin leeyahay saak en diyaar garoob colaad baa la idinku soo wadaa xun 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 oo dad smaqiiqa inta isa soo maqiiqa badi soo yaaciya si aan waxba idinku hagaagin si aan maamul idinku dhismin way xanuunsanayaan ilaahay baan idinku dhaariyay ilaahay baan idinku dhaariyay marka ay ina cali koore iyo faraton iyo inda indho ay ka soo qaateen ummad ilaahay abuurtay ya ilaahay baan kulay meel cajaayib ahayn waayahay taasina waa taa waxaa timi beesha sabaroon iyo ciise iyo gabooyi idinkuna maamul ka samaysta oo wax wadayaasha ila waa wada degtaani intii wada degtaa oo caqliga dhul bahantee saliimka ah ee aan xaaraanta ahayn isticmaala
way qofka wax wanaagsan wada waa lagu dayda dhulbaanta cid la degta oo uu midab soo ay ma jirto gabooye fiqishinni cid allaale ciddii la degaysay kuwan la degana wuxuu yidhahdaa waxaan wada yeelanayaa dii kalabood idintaale midda kale waxay ahaan lahayd war 2 iyo 30 sannadood baanu idin daawanna waxba siman weyde taladiinni waxay noqotay container ag la isku xidhee oo hargeysa loo shaqeeye baltaayada nala eega inteena bari ma la maqli waay marka waxaan bal inoo saaraya ugaaskii guud ee samaroon oo hadlay ugaaskii guud ee samaroon uu hadla anoo saar ugaaskii guud ee samaroon bal ila dhageystay annagana way noo taallaa sidii shacabkayga aanan xoog loogu haysan karin inay shacabkaygu ogaadaan oo wax meeshaasi noo yaalla inaynan jirin waxaba yaraatee maamuliga dowladda ugu tilmaamana inay jirin qabiil qabiil uu amar ku taablaynayo meesha uu yaallo taasna waa laga bixiy insha allah dadaalkeedana waan ku jirnaa dunyadoo dhanna waanu gaarsiinaynaa sharafta iyo karaamadaan dhowraynay intaasoo dhan waan ka aamusnayn waxaa qaladka dhacayo dhan waanu arkaynay xaqujiradana nahayna cid waliba way og tahay maantana hawshaa socota waa waxaan laysku saamaxayn dadkayguna inay intaa ogaadaan ayaan doonayaa oy meel walba ka kaxaan oo dulmiga ummaddeenii iyo rafaadka haysta inaan iska dhicinno oo aan meel iga soo wada jeesano ilaahay intuu keenay oo abuuray waad aragtaan oo ka hadlay marka waxaan leeyahay ugaaskiinna iyo salaadiintiinna uu la shaqeeya oo iska qaada dulmiga oo dadkan idinla degan wax la yeesha meeshan waa lagu kala dareeraya waxaad aragtaan maatadii halkay deganayd in bilayskii weeraray hargeysa waan wax allaale wax la cunaa ool markaasuu yidhi falaawaro kiiraayna bile munaafaqa ilaa diyaarada aan ku shaqo tegi jiray inuu yidhiada falaawareen ku beeraya meeshii malaayiinka la geliya khayriyada maantana guryihii bilayska bal dowladdii siyaad baraan idinka sheekaynaya waxay samaysay bilayska gobolkaa jooga in si aan kira looga qaadin waxba looga qaadin guryo bilaysku leeyihiin caruurta bilaysku iyo ninka bilayska uu ku jiro dowladdu leedahay yaa la sii tiibu dab cunaya ina bih ina bih tiibuu ka iibinaya kan nimankan ganacsatada hase yeeshee bal ganacsatadan dhiigmiiratada ee maatada guryaheeda iyo meelaheeda eeganaysa ka waran meanagt kuwaas ka sii xumayn dantii guud ee ummaddu wada lahayd nimankan iibsanaya miyaanay ilma xaaraamin ahay bal ka warama bal ilaahay baa idinku dhaaray miyaana kuwaas ka sii xumayn iya marka waxaan idin leeyahay war ummadii hay shacabka ahay meeshan iskaga kaca meeshan iskaga kaca dullinnimo haddaad qaayibtaan ilaahay baan ku dhaartay inanka inankiisa inaanu kacayn dullinnimo haddaad qaayibtaan inanka inankiisu wallahi ma kacayo ogaada waayo waxaanaad daawanaysaan ama waxaanaad sugaysaan waxa weeyaan dulmi marka dulmi ku sigto gurigaaguna wuu madoobaanaya gurigaagu wuu baaba'aya damiirkaagu wuu dhimanaya qofnimadaadu way dhimanaysaa ma hadli kartid oo kama hadli kartid waxaana xun iyo waxaana sax waayo damiirkii baa kaa dhintay oo maskaxda laga karbaasha bal imika reerka ninkan inaka reerkan reerkan musaabakar iyo cumar uu dul fadhiya ee uu dagaalka ku oogayo ee fadfadhiya haddow marka boqolaan laga dilana baayo baay bay olantii halka soo taay hebel dhimay oo deb weli muu dhimane ninkan dile maxaan idhaahdaayey ninkan dhaybarku u xidhan yahay ee asqowga ayaa dili karin leedi marka miyaan dulinimada qaadbaynaadu mana ku qaabilsiiyey misaadaa qaabilay habar jeclana waa baaba bay ku socotaa baaba
iyo rugmad bay wallahi ku socota bal ilaahay baan ku dhaariyay rag baa buuraha laga soo rogay maxaa bilaabmay ya ma garanaysa balkani caaye ya balkani caaye oromka bal ma dareega marka waxaan leeyahay saak oo isoo galiyay bal eeg hooyadii baa dulmiya aabihii baa dulmiya ayeeyadii baa dulmiya dulmi baan ka hadlaynaa oo uu saacdinaya ma hebele waldiyadii baa la dhigayay iyadii baa loo galmooday bal waxaad ku sheekeynaysaa marka waxaan leeyahay saak ka kaca reer Hargeysa dadka masaakiinta ee meesha ku jirow ee guryaha ku jireed ina biixiso weerarayo ina kaayar ee axmed dawacalay ay waadilaysa isagii aabihiiba iyo kuu dhalay waa brainesan dawada ka brainesa haddii kale wadku halkaa idin ku soo galo oo geerida ku dhowr ciil geerida ku dhowr ciil ma garanaysaa marka waxaan saa kale yahay oo saakay soo geliyay inaan idinka digo oo idin digay oo meelaha ku socotaan anigu ma garanayo dulli baa laydin saaray oo been baa laydin ka buuxiyey oo propaganda aan jirin waxaan jirin baa laydin ka dhaadhiciyey wax laan la yiraahdaa ku seexataan oo aan ku soo toostaan ma jirto waa been baa laydin ku seexinaya 2 iyo 3 sannadood miyaadan mar qura oranayn war wixii la sheegayay mee miyaad is weydiin karaynaad wixii la sheegay meeye miyaadan is oran karin war wixii la laaminaya meeda ma jirtadii yaa ma garanaysaa markaa waad yaabaysaa waad fajacaysaa markaa waad yaabaysaa waad fajacaysaa